lix ka mid ah dalalka ka tirsan golaha amaanka ee qaramada midoobay ayaa ka hor yimid qaraar ay Kenya ku doonaysay in shabaab lagu dooro diiwaanka madu kaas oo xanibaada dagsaari lahaa ururka laga soo xigtay diblomaasiyiin balse hay'adaha caalamiga ah ee deeq bixiyasha ayaa sheegay in talaabadaas ay dhibaato xun gaarsiinayso malaayiin qof oo ku nool deegaanada ay haystaan shabaab ee dalka Soomaaliya dalalka kale ah Jarmalka Belgium Poland Faransiiska Kuwait iyo Mareykanka ayaa diiday meelmarinta cuna qabateynta cusub ee dhanka al-shabaab Kenya ayaa dabada ka riixaysay tan iyo sanadkii la soo dhaafay dadaalo cuna qabateyn lagu saaray ururka kadib weerarkii ka dhacay hoteel ku yaala magaalada Nairobi sida ay qortay wakaaladda wararka Reuters ilaa 20 safiir horo amniga qaran iyo saraakiil arrimaha gurmadka ayaa horantii bishan warqad u qoray xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo xogayaha maaliyadda Stephen Manchin iyo madaxa hay'adda US ee Mark Green waxay ka dalbadeen inay diidan dalabka Kenya dawladda waxay al-shabaab u aragtaa inaysan ka duwanayn ururada kale ee ka jira caalamka ee cuna qabateynta la saaray sida saraakiil ka tirsan dawladda ay ka soo xigatay wakaaladda wararka AFP in badan oo ka mid ah shacabka ku nool Soomaaliya ayaa ku tirsan gargaarka uga yimaada caalamka kadib 10 sano oo dalka ka taagnaayeen dagaalo iyo dhaqaale xumi waa Cabdirashiid Maxamuud Maxamed wararka Star TV